labada cilmi ee halka la soo qaaday cilmiga carabiga ah oo naxwaha ugu horeeya sarfiga ugu horeeya iyo cilmiga fiqhiga ah waa labada cilmi ee aabba uu mashhuurka ku noqday ee waddanka Soomaaliya uu mashhuurka ugu noqday waa labada uu xoog saari bay ahaayeen ayuha al-hafil kariim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سلام كبعدي وحن آله يأذي قم هذا علم إن أولا كوكوه الرسالة بام مهد سبحانه وتعالى علوم هذا إنه قبن قابسي دورة علم إنه قبن قابسي يعني آله يأذي قم هذا علم إن أولوه الرئيو شيخ المسيحية oo bilowga dawladaha hortaaba Hargeysa ka bilaabay oo laga dayday dadkuna wixii wanaagsan inuu iskaga wada daydo ee weeyi ragga halkan fadhiya waa labeentii wadankeena waa ragga qudwa saaliha halka aad eegto imika jiilka imika kacaaya ragga mashaayikhdii waaweyn ee hoggaaminaya ee lagu faani karo oo lagu koobi karin wadankeena oo kaliya aan lagu koobi karin laakiin ah waddanka Soomaaliyeed meel ay joogtaba mashaayikhda ay tiigsanayaan ay higsanayaan ee dhalinyarta xataa aqoon inay waxbartaan doonayaan ay higsanayaan xawa labeentii halkan ay fadhidaan jabuuti waa dadkii uuna sheekh cali yay nagala jooga sheekh cabdillaahi cali geelle yay nagala jooga imaam weyn oo jaliila sheekh waxaa jooga sheekh dirir baa jooga sheekh mustafa jooga waxaa jooga doctor khadar iyo sheekh maxay hayday cali garle ku magac dheer iyo ku magacdhida waa naalaysiska caama ee weeye ee wala mashaayikhda runtii aan ka dhigaysay kitaabka minaajka iyo ka mid ah sheekh maxamed caliyaano yacni kuma koobno halkaa kuma koobne waa la sheegaa cidmiga maxay ahayd mashaayikhda aad yacni ka faa'iidaysato waa la sheegaa aad baan isaga doctor khadar bawga uga mahadcelinaya dowladan la bilaabay horta waa shay qiimo le weeye waan xusuusnaa 86-kii 1986-kii amase ruuxaanu ku tegnay ilaa 19 culimo ah oo hokanka loogu magacaabay dowrata tadriibiya lilaa'ima waducaat oo azarka ahay wixii aan akhrisanay intaan akhrisanaynay sida wixii lanoogu soo ururiyey ama inta nooga korodhay ilaahu baa og subxaana watacaala annaguna waan ku itifaacnay dowradan maanta waxaa loogu talagalay in culimmada waxbaratay ee heer dhexe joogtaa hadduu qofku heer sare gaarana wixii hoose xusuus buu yahay hadduu hoos yahayna cilmi kororsi ayuu u yahay waxay noogu muuqataa in aada looga faa'iidaysan doono labada cilmi ee halkaa la soo qaaday cilmiga carabiga ah oo naxwaha ugu horeeya sarfiga ugu horeeya iyo cilmiga fiqhiga ah waa labada cilmi ee aabba uu mashhuurka ku noqday ee waddanka Soomaaliyeed wuxuu mashhuurka ugu noqday waa labada uu xoogga saari bay ahaayeen labadii xoogga saari bay ahayd habka imika culimada ay soo dejiyeen baan u bilaabi jiray wuxuu odhan jiray halka sare ka bilaabi maayo halka hoosaan ka bilaabi yaa buu odhan jiray fiqhiga wuxuu ka bilaabi jiray abu shujaac wuxuu ka bilaabi jiray ilaa sidaa sare uu wado wakadalika alculum alcarabiya ilaa ajrumig ayuu ka bilaabi jiray wuxuu aada caan aaba ugu noqday waalidka ugu noqday waxay ahayd labadaasoo aada iyo aada si gaara ugu dadaali jiray oo maanta ugu weynaa tafsiirka iyo marmarka wuxuu aada u jeclaa tafsiirka qolyaha carabiga jabiyey iyo fiqhiga jabiyey inuu iyagana u akhriyo marmar u akhriyo ayuu jeclaa waxaa maanta subxaana watacaala ilaahay ha ka jazaaysiiyo isaga iyo mashaayikhdiisiba ha ka jazaaysiiyo deeqda weyn ee aimadaasi ragga aimadii acyaantu ay noo keeneen waxa dheer oo iyaduna xusid mudan Hargeysa iyo fikraddu naaga timid iyo bira dhaweytay inay yidhaahdeen markas cilmi ah oo dhul badanna ay ka dhiseen raggaasi hoggaamintooda ay leeyihiin ama sababtooda ay lahaayeen inay yidhaahdeen gobolladii waxa ka dhiman awdal baa dhiman awdalna waa inaynu ka dhisnaa bay yidhahdeen markasaar waxaa loogu magacaabay markas sheekh cali jowhar baa loogu magacaabay waan bilownay bilowgiisiiba waa la bilaabay waana maxay haye waana ragga rajaynayna insha allahu tacaala dhiskiisa inay nagala qayb galaan rajaynayno ama buddhiga u ah hadalka aanu ku dheeraan maayo laakiin waxa weeye dowladda la qabanayaa waa dowlad ka faa'iideysa aad ka faa'iideysan doontaa oo ragga ay idin soo xulayna waa raggii maxay ahayday cilmiga yacni takhasus gaara cid waliba ay maalinka maanta ay u lahayd dadka dhalinyarta kulka waxaan ku guubaabinayaa kolley nidaam baa la sameeyey oo nidaam qoran baa yaa la sameeyey oo ka yar duwan
habkii xalqada masaajidku ay ahaayeen habka masaajidka sheekhu kitaabka uu iska akhriyayeen dadku ma tirsanayn inta dhiganaysa iyo inta kale laakiin halkan horta inta dhiganaysa la og yahay waa ay tirsan yihiin oo ay qoran yihiin oo magacyadooda waa la sajilay wixii dambe ee ku biiraayaana waa lagu soo dhaweynayaa oo dambe la dhageysanaya marka dadka dhalinyarta waxaan leeyahay inaad aad uga faa'iidaysataan labada cilmi ee laydin soo xulay waa asaaska cilmiga diiniga asaaska wali weyn muqal caalamiya oo kitaabkeenii munasilka ahaa iyo sunnihii xadiiskeenii rasuulka salawaatu llahi alayhi nooga tegey waa labada fahmigooga xaqiiq ahaan in loo fahmo ku kordoonyo waa labada ay ku tawquufaan ay maalinka maanta ay ku joogaan haddii labada cilmi qofku uu meel ka gaaro aad bay ugu dhibyar tahay inta kale wixii kalena aad bu ugu dhibyaraya marka waxaan ku soo khatimayaa waa kuleyn wakti kulle waan joognaa laakiin aad baan uga mahadcelinaynaa culimmada timideyna aad baan uga mahadcelinaynaa inta loo xisaaray maxaayl wakitaanka duluusta dadan aad baan yaan uga mahadcelinaynaa tacriif badan halkaan maxaayl ka odhan maayo aad waxa si gaara ii qabatay cilanka ah ee garab fadhiya cabdibaasid waa sheekh iyo sheekh axmed sheekh ibraahim badaawe dhanna ka ah sheekhayga sheekhiisii sheekh maxamed calin oo sheekhaygii ugu koowaad ahaa waa sheekhiisii marabigiisa ahaa iyo cilmigaba anigana sheekhaygii buu yuu ahaa si aadaan yacni maxaa ugu damqaday masal lagu daydo ayuu ahaa qiimaha iyo qadarinta ragga ilaahay cilmi jabiyeyna wuu ahaa haddii cudur lagu tilmaamayo toosan lagu tilmaamayo toosan ayuu ahaa waxaan xusuusnahay aabba fariin buu ii faray wuxuu yihi axmed sheekh horta wuxuu sheekhu caado lahaan jiray odhan jiray halka sheekh ebel ilaa buu aada u diidi jiray axmed unbuu odhan jiray aniga wuxuu yihi hooyaday ilaahay u waafajiyo axmed sheekh unbay tiri buuri kolka lamaba baahna buu yihi xagga hore in sheekh axmed sheekh la yiraa u magac weyna laga tago lamaba baahna buu yihi caan wuxuu ku ahaa axmed sheekh unbuu ku ahaa imaam caalimun oo jaliil oo cilmiga jabiiba aabba halkan fariin buu iga diray hargeysa iga diray oo wuxuu ku tiraahda xajkuu ka yimidee haddii aad hayso koofiyad hayga aad xajka ka timiday u ogaato koofiyadaha ma xidhan jirin sheekh sheekh axmed sheekh waagan dambe mooyaane intii hore wuxuu yidhi haddii aad xajka koofiyad aad kala timiday haddii ay jirto adigoon maydhiday sideedaa tahay ii soo dir buuri waa u tiri farinta baan u sheegay muxuu ku yidhi buuri sidaasay igu yidhi u ooyey u lilmeeyey wuxuu yidhi koofiyadaha waad igu ogeyd buunaan koofiyada xidhanayn hal koofiyad baan soo qaato maalmihii muna aan xeerta aan xidhxidhanayo waxaan ka dhigtay wuuhi masal candhuufta aan ku tufo ayaan ka dhigtay buuri muxuu ku yidhi wuxuu igu adkeeyey sidaa ay tahay uun ii soo diro hayga maydhi sidaa ay tahay uun haddii ay jirta buuri ood hayso oy jirto ha maydhina sidaa ay tahay uun ii soo dir buuri markii aan keenay aabo wejiga intuu saaray buu lilmeeyey oo u lilmeeyey waa cabdusaalixa buuri oo waan barakaysanayaa buuri atharkiisa iyo raadkiisa waana sheekhiisii hadda aabo waa sheekhiisii weyn asarkiisa iyo raadkiisaa barakaysanaya buri plas aad yani yani ugu dheeraaday cabdis adoon saalix oo toosan oo qiimale wey aad uga faalayay marka waxa weeyi dhalinyarada insha allahu tacaala fadxi bay idin noqon doontaa rag dhalinyaro badan oo idin khidmaynayaan way jiraan oo idin hanuuniya oo idin tilmaamaya oo halkaan iga muuqda mubaarak baa iga muuqda ragga dhalinyarta ee qiimaha leh ayuu maanta kamid yahay sheekh maxamed shiina de iyo intii kale de waad wada garanaysaane wixii aad u baahan tihiinna iyaga idiin soo dhaweyn doono hadday kutubta tahay la akhriyayo iyo inta badan magaaladeenaba waa laga wada helaya haddii laga waayana hargeysa insha allahu tacala laga soo qaadi doono raalli ah layga ahaada adigeen baryo wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu